كلن كان يا وحى وكان عيهول كان دولته هوسين مجال هذا بونا ما يا وحى وشيت كيس وها لا تشجع بشدة يقر شهورات كميسانية ذا سر الله إلا بدك كن يكوب يلا وطن أنا كلن كان يسوق بنقابي ما يرك مجال هذا بونا ما سنبان حسن حدي سقونا كلن كل يشي هول كان دولته هوسين بشدة قيمة هذا كان دون يحافظها مجال هذا بونا ما يطولي كان مجال هذا بونا ما هوسين ماذا يانونا كلن كاني لكن قوضة تشالي يي سيدي إسكاشي هرمرني لو يلن لها وحنا لو وضا قبسن لها مشاريع اللي فلون دونا لابضا كون يوكو يلعطنك لقى فلون دونا دقمة بورما كل مشاريع اللي هورا إنو فشوا وقيدين وساردي داخلقا إيو مسؤولين تينقل الجوكتا واحاي صومرين دقمة والبا يوكو دونا إياه كونسلتيشن واحلا يلعطن والا تشي لتشي مقالو واحلا يلعطن والا تشي مقالو أما باهيات كا dadweynuhu inay inay gudbiyaan oo idinku markaa soo rays gareysaan in wixii markaa barriirta waxa la sameeyay sida uu kala mudan yihiin dadka aad mataleysaan waxa weeyaan dadkii ku noolaa afarta degmo ee magaalada Buurmaay ka koobanta iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buurmaay ee ay ka dhacday macnahe doorasho golaha deegan inta ay ka qusayso degmadan ee ay degmada Buurmaay hoos yimaada oo ka bilaabma afarta xaafadood ee magaalada iyo tuulooyinka ku xeersan waa ogtiin mashruucyada iyadoo xaaladu iska adkeedo xawna iska jireen hadana oo caalamku dhanaysaa mise hadana mashruucyada ay noqorsheen 2020ka wax dib inooga dhacmay jiray si fiican ay wada fulin kana waxa rajaynaynaa ilaahay idinkiina isaguna si fiican noogu fulo idinkana waxa la idin ka rabaa idinku oo ay idinku maskaxdiina ka sawiraya xaafadii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu caqabad badan prestige bal jeedin doona halka waxba ay ka iftiimi doona taladeena inaad ku darsataan waa la nabad gelin doona haduu Ilaahay ilaahdo ee la taliyihii wasaaradda ayna dawladda hoose ayna Buurmaa ee uu jooga Coofle wasaaradda daaqiliga Cabdikariin iyo bay naga jooga gaasimi waxda ayna arimaha bulshada marka waxa aynu doonayno ee aynu u socona waxa weey ee aynu degmooyinka kala kula tartamayna inaynu dad isla haysta oo isla socda oo waxa loo qabanayo og waxa ka dhimanna og inaad noqotaan anaguna waxa doonayna inaad noqotaan kuwo garbaheega inaad noqotaano waxaan wax ku qabanayna wax weey waa cashuurta waa ogtiina cashuurta dadka wasaa laga qaaday waa xog de noqon mayso waxa doonay dadku inay bislaadaan oo ay u bislaadaan wada tashiga iyo wax wada qabsiga wixii cashuur la idinka qaaday inaad nala tashayna anigu waxna weydiisana tiraadeen maxaad nooga qabteen xaafada Hiblaayo ee sanadkii 2000 laga bilaabo wixii koray sanadkii 2020ka meesha ugu dhibaato badan ee markasta presentation kasta ku jiraysa waxa ay ee bridge ka sameeyay xaafada Hayaabo waa ogtiino lama mar jirin de meesha haddana islaanta ay suuqa wax ku iibinaysaa amekii markii ra waxaysa iyadoo nabadgelyo oo ku niyada saman ku niyadsan ayay martaa laambadina xaro doonaa imkeena aan halkii bridge ka u raacinaa haddii Ilaahay raahdo ee inaynu wax qabadka meel ugu soo wada jeesano waxa rajaynaa sanadkan hadii la ilaaw in uu sanadkii hore noo dhaami doono insha Allah taala ee waxan halkan maanta ku soo bandhigaynaa maadaama bulshadii aad mataleysaan sanadka 2020ka inta mashruuc ee degmadaasi Buurmaa ay u hayso dadweynaha intaan idin soo bandhigayna waa inta ay dadweynuhu kula xisaabtami doonaan insha Allah sanadkan ka dhowaa iska dhacay dulka xaalad isku adkaatay insha Allah laakiin waxa rajaynaa sanadkan inuu sanad dhibaatooyinka sanadkii hore ee gaadhay ku inooga bedeynu noqdo insha Allah taala waan u xikdiyay TV-ga caalamiga Star Buurmaa.